وعلى ونكسن خير تساتوس كان أولا سعوطاي ملغستو دوني دكا جوكتان وديار قروبا حقوك الدوني دقا إيو عالم قدقال قستا بادي كسن دونتان تيوان إيو ديار قروب دي ويركو قد بي أشينا أكسو وچان مهلنتو قد ما شادة بدنايد دقال يوكرين إيو روشكا إيو ماان تاهايد يدو عيد مدى روشكو أكسي سقيان دلك يوكرين روشكا إيو شاعكا قاداي إيو سماشي دلك يوكرين هوبكا كيمي كدا waxay dadka Ruushka dhibaato ka soo gaadhay wuxuu la dareen jabaadii ugu weynayd Turkiga iyo dunida waxa arag ka abuuray jajjaska qaar ka mid ah xajirinta Yurub ee ka dhanka dhul gariirka iyo masiibada ku dhufatay dalka Turkiga kuwa wax uga kooban dadigisan doontaan u diir garoba iyagoo dhameystiran wargeyska xajirka ee fadhigiisu yahay dalka Faransiiska lagu magacaabo Jordi Hado oo ku aan baxay wararka ee ka dhanka hogamiyaasha islaamka iyo sidoo kale bartilmaameedyada islaamka oo arag ka dhaliyay baraha bulshada ee Turkiga iyo dowlada islaamka iyo sidoo kale talaka dowlada ee ka damqada dhibaatada kadib markii uu daabacay sawir gacmeedyo oo uga maadeysanayo dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka ku dhuftay gudaha gobolada koonfurta dalka Turkiga wargeyskan xajirka ee fadhigiisu yahay dalka Faransiiska ayaa bogisa Twitterka ku daabacay sawir gacmeedyo oo ciwaan uga dhigay sawirka maanta kaas oo ku muujirayo dhismayaal ku burburay dhulgariirkan ee ka dhacay dalka Turkiga wuxuuna faallooyinkiisa sawirkaasi raaciyay ma jirto baahi loo qabo gargaar iyo taangiyo la diro qaar ka mid ah saxafiyiinta Faransiiska oo ay ka mid tahay Faisal bin Maxamed waxay u dhaqgelisay qoraalkan majalada ee Faransiiska in ceeb ay ku tahay Faransiiska sababtoo ah maalintani oo kicinayo naceebka ka dhanka Turkiga iyada dowladu ay la halgamaysay sidii loo caawin lahaa Turkiga iyadoo raacisay inkastoo dhibaatadaas oo dhan ay jirto haddana majalada Faransiiska oo loleedanay naciibka waxay uga dan leedahay Argosi weerarkii hubaysnaa ee xarunteeda wargeyska lagu qaaday 2015-kii dhegele saxaafi u dhashay dalka Turkiga Shafak Multaya ee xaqiijiyay in si fiican uu garanayo waxa majalada Faransiiska ee Charlie Hebdo ay isku dayayso inay gaadho isagoo rajaynaya shaqaleeda iyo saxaafadda ee Faransiiska inay u dhaqmaan si bini aadanimo leh si la mid ah kooxaha madaxbixiyaasha ee ka socda Faransiiska oo gaadhay Turkiga si qayb ay uga noqdaan gurmad kari qoraaga u dhashay dalka Britain Hamza ee bogisa Twitterka ku sheegay waxa ay sameysay majalada Faransiiska waxay caddayn dheeri u tahay damqasho la'aanta xajirka ee majaladani ay hore u kicisay sawir arag ka dhaliyay dunida sababtoo ah sawir gacmeedyada ee muranka dhaliyay gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsanayo dadka islaamka ah iyo xitaa diinta islaamka waxaag warbixinada kale ee diblomaasiyadda caalamkana ciidamada Ruushka iyo taladadii waxay ku siisiqeen magaalooyinka istaraatiijiga ee dalka Ukraine gaar ahaan magaalada Makhmud iyo Volida oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga Ukraine halka Kiev ay xaqiijisay in 24-kii saac ee la soo dhaafay ay ahayd maalinta ugu dhimashada badnayd dagaalku wuxuu si baahan uga socdaa magaalo yar oo lagu magacaabo Volida oo ku dhow magaalada Makhmud oo ah magaalo istaraatiiji ah oo 8 bilood ay ugu dambeeyay halbowle u noqotay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee bariga sidoo sheegay wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu shir uu la yeeshay saraakiisha ciidamada Ruushka isagoo uga digray galbeedka inay kordhiyaan kaalmada militariga ee la siinayo Ukraine Mareykanka iyo xulafadiisu waxay isku dayayaan inay sii dheereeyaan colaadda inta suurtagalka ah si taa loo sameeyo waxay bilaabeen in hul culusi ay ku daabulaan dalka Ukraine iyagoo si cad ugu baaqay Ukraine inay qabsato dhulkeena dhabahaanta talaabada noocan oo kale ah iyo soo jeedanaysa dagaal toosa oo dhexeeya NATO iyo Ruushka iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka wasiirka difaaca ee dalka Ruushka ayaa ka hadlay gacan ku haynta 7 magaalo oo ku jirta magaalada Solida oo ku dhagan magaalada Makhmud halka ciidamada Ukraine ay isaga baxeen maalmihii la soo dhaafay magaaladani Makhmud waxay dhanka koonfureed ka xigtaa magaalada Solida oo ah magaalo burburtay oo dadkeedu ay ka barakaceen guud ahaan dagaalka Makhmud ayaa noqday dagaalkii ugu dheeraa ee dhexmara Ruushka iyo Ukraine qabsashada magaalada Makhmud ayaa marin u noqon doonta ciidamada Ruushka si ay u sii wadaan horsocodkooda ay ku dhameystirayaan gacan ku haynta gobolka Donetsk oo Moscow ay dejisay mudnaanta military Ruushka ayaa sidoo kale waxay weerar xoogan ku qaaday magaalada Volida oo dhanka koonfureed kaga beegan Donetsk waa goob ay ku xoogan yihiin ciidamada Ukraine oo ay ku yaalaan goobaha istaraatiijiyada jidaha hore ee bariga iyo koonfurta
برلويدي هدي عدبة يوكرين أهدو كوخسبيهين إن إساقا بحان مقالة دا مخمود قدميه قبل كدونيسكي أي يوكرين أي أوشاقي ورباهين دا محلقة تلا دادي وحالة لغاو مارمانا لمان تلاويك حدافكا أي اللقادة ياسيلو غورتوكو تاني إني داعدو أي انتا قدر قدميه دونيسكي أدلك يوكرين وقت كان لجوغو مخمود وعن اسكودينا إن اندفاعنو أي راعيي سراكيش يوكرين أي أشاقي إن لغايا وموسكو إن يسوء أبابو شوهوب يكيد كذا بلادن سيأو قادو ورب بلادني تضباد يدا صوص عدا لنعا كلا برسابو قبل كلوهانسكي وا قبل كلاباد إروشكو اسكودينا إن وضا قبصدو مارك لغايا ما دو قبل كدونيسكي أي سادالي إن دولان وين إروشكا هالكاس وكوسو وچان يهي كاس وكوسو بيقبيا سند قوردا دقال كبلو دي تلك روشكا إيه يوكرين تطبات كيور مدحونا يوكرين في لدمير ستلنسك إيه كبوريي ودمدا وداقي سا إرقلباتك إني ددتشيان هوبك لقيني يدلك يوكرين كارهان قنطلادة رداد الير سي عيد مدسا أيوهور تاقان هور سعودك عيد مد روشكا معنى تيو قد ماشادة بدنايد ملتاريك يوكرين إيه تلادة ديشاقي إن أفريل باتاكي سا إلا صودا في دقالك يوكرين إيه روشك أوها معنى دي ماشاب بدن يوكرين إيه شاكت إن تلادة دي أوكلي عيد ديشي كون عسكري او روشكا تاس او كدغيسا سيدا شاكتي تريدا قود اعيدا كروشك اي لقود دلي دلك يوكرين قود احان او سرنت شرسدي بغول يصدن يصدح كون بغول يساقاشن عسكري رنكي اد روشكو وعي شاكتي اني ديشي لحكون يشان بغول عسكري او يوكرين اما لدعو عاي كريه بشي جنوري الى صود عفاي لنعاك لو باين دا دلك جرمالك ايا كود واقضي سلاسدي انقلا امانك اي دولاد جرمالك ايا سحيصي بغلية تدباتن يستيه تانكي ونو عودي هاي ليبر وان ولقيني يدلك يوكرين تاس او اعتراد اقو بدنايد اي تانكيه اي لو ديرو يدلك يوكرين وعين تاكو دارين وربهين تشارمالك انقار كميدة تانكيه داني لو ديرو دونو كييف حقاقة سوس عدا لكن انت اقو بدن اي تانكيه داني ليبر وان اي الكيني دونا سانتك سوس عدا يوكرين تلابادن وحي دباس عودي قوانك دولة تشارمالك اي قادي بشي جانا وري اي لسو دافاي كدب عدادس عالمي واي سارة الحلوفة دا الگورة جيو تانجيه دا لايبر دلك يوكرين تان ايو بلوغي ساندك عصبي ودباد راقلبات كو حيبلان قادم بغلال تانجيه ايو باورتا قاشامن واي دور دوران دلك يوكرين سي هربار ايوغا قادو يوكرين كو باعد دقالا دا ايوغا قدبتو دفاعيه دا اداك اي دلك روشكا وحالا فلايا ان حلمدا عصب اي هوبك اي مرايكا اي كجر دوران كان دالا دا رداد احي تا او يوكرين سي دون تا اوود اي كوغرا عدو فرسما مهمكا اي دلك روشكا إلا إيه جزيرة دا كرمية لن عقل روشك إياه شاقاي إنه باريان هوبكا كيمي كادا إدلك يوكرين إيو أدك ستاي ميل أدو مقالة دا مخمود يضو لاترا عيو أستاماع فما درو إيه سموغا عيد مديدا كودك باريستا دلك روشك إياه ردر كودو واقي سنين تي إساقو سوحي كان إياه ماملك قبل كلوهانسك إبرق يوكرين لونسك إياه سارد كيوهر وحي أعضيس إنه كبيرت روشك كادي مركي موسك أي بلوضي وحي أقويا ديهو لغلك ملتري إكادن كاد دلك يوكرين waa shaqtay inay uga hortagaysay anaasirta naasiinta ee dooraya inay tartaraan dadka ruushka gobolka bariga Ukraine sida laga soo xigtay saraakiisha ruushka ee ku sugan gobolka Donetsk militaryga Ukraine waa adeegsanaya diyaarada aan duuliyo lahayn waxay rideen hubka kiimikada ah meel ku dhow magaalada Solida natiijahan adeegyasha ciidamada qalabka sida ruushka ayaa la kulmay xaalad caafimaad darro oo ka sii dareysa iyo calaamadaha lagu garto sumowga ay u gudiga ruushka ee baaritaanka arintani siga saa noqotay ciidamada dalka Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay u hoggaansameen shuruucda dagaalka iyagoo intaa ku daray eedeymaha cadawga ee adeegsiga hubka kiimikada cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ukraine waa mid aan run ahayn waxay marmarsiyo u tahay in ruushku doonayo inuu adeegsado hubka kiimikada biologic ama nuclearka tan iyo markii uu bilowday ololaha military ee dowladda ruushka marar badani ayaa lagu eedeeyay Ukraine inay soo diyaarinayso adeegsiga hubka kiimikada ah ay ku jiraan bomb wasakhaysan oo shucaaca. Dabiiqada bishii hore wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay heshay dokumentiyo muujinaya in shabarada Mareykanka ay maalgeliyeen gudaha dalka Ukraine oo ay abuureen qayb ka mid ah hubka noolaha oo lagu tijaabiyo dadka. Axaddii wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine ayaa ka digtay eedeymahan been abuurka ee dalka Ukraine oo marmarsiyo u noqon kara isticmaalka hub waxyeelo badan ee dalka Ukraine loo adeegsado. Duqimaha xarumaha caafimaadka waxaa lagu soo bandhigi doonaa xadgudubyada kale
ay geysteen ciidamada ruushka oo baahan jawaabta bulshada dunida iyo dardargelinta sayda kantalada ridada dheer ee Kiev si ay ugu isticmaasho weerarada ka dhanka dalka ruushka ee tiri dalka Ukraine. Intaa waxaa dheer, midowga Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka qaybgalayo sharmadxaadka ee midowga Yurub ee ka dhacaya Brussels, kaas oo noqon doona safarkiisa ugu horreeyay ee uu ku tago caasimadaha Yurub iyo safarkiisa labaad ee caalami ah tan iyo markii uu bilowday duulaanka ruushka ee Ukraine 24-kii Februari, iyadoo safarkiisii koowaad uu ahaa kii uu ku tagay Mareykanka. Sharmadxaadkani aan caadiga ahayn ee yeelanayaan hogaamiyeyaasha Yurub ayaa lagu wadaa in la qabto Khamiista si ay uga wada hadlaan dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo midnimada Yurub ee la wadaagaan Kiev. Warbixinada kale ee xogaha dunida qeybaha kale ayaad ku dhageysan doontaan inta ku kulmi doona xogahani iyo xogo kale oo ka sii muhiimsan noola kulantee. Ha ilaawin daqiiqad kasta subscribe-ka iyo like-gareynta xogeenani. Nabadgelyo.